marka waxaan idin sheegayaa inaan haddaan nahay Puntland inaan ka goosano Soomaaliya inteeda kale aniga xaaskaygu waa Irish waxaana idin raadinaysaa recognition ictiraaf sida Somaliland loo ictiraafay in la ictiraafo Puntland dowladda federaalka waxay la jirsatay China Somaliland waxay la jirsadeen Taiwan Americanku wuxuu la jirsaday Taiwan meeshaas ayaa Somaliland ku heshiiyeen oo ictiraaf recognition la siiyay marka waxaan u sheegayaa Somaliland la siiyay ictiraaf waxaana u raadinaya Westernka iyo European Unionka iyo Americanka marka waxaan idin sheegayaa inaan haddaan nahay Puntland inaan ka goosano Soomaaliya inteeda kale aniga xaaskaygu waa Irish waxaana idin raadinaysaa recognition ictiraaf sida Somaliland loo ictiraafay in la ictiraafo Puntland hadda waxaan soo jeedinayaa dani wuxuu xiriirku u jaray dowladda federaalka wuxuuna ka degay Addis Ababa haddeertaana waxaan leeyahay shirkan jaraa'id aan qabanayo inaan ka goosano dowladda federaalka inteeda kale maadaama aqoonsi la siiyay Somaliland marka waxaan idin raadinayaa ictiraaf waana ka goosanaynaa Soomaaliya inteeda kale kumana darsanayno dowladda federaalka hadda ka bacdi ictiraafna anaa idin raadinayo dictator Xasan Sheekh Maxamuud iyo qowlaabe Xamse maamul goboleedyada dhan way ka soo horjeedaan hal maamul kalama uusan tashan dowladdan oo hadda soo dhisay badankoodna xiriir ayay u jareen koonfur galbeed Ethiopia ayay tageen danina Ethiopia ayuu tagay haddeertaana qorshe waxaan rabnaa aan wadnaa inaan ka goosano Soomaaliya inteeda kale damul jadiidna haddeertaa hub aruusi bay ku jirtaa wasaaradii gaashaandhigga hubkii casriga yaalay iyo baabuurtii gaashaamaneed ayay qaateen marka waxaan leenahay waa ka goosanaynaa kumana darsanayno dowladda federaalka